صدح شركات يدولدي بقى الله يحري ترتنكي ترتمي الهيل ارتماش وكب حياة ترتك عزيوح ودانوها بالشدة هذا هو حبر بركي كسوغان ان قريقان محمد محمود حاش وكم دا بهذا قرينة دي سومالي لان قريقان وكاكمة علنا مركور وقتك نصيصي ان محمد الشيس كاسي كتر دونا حق يسكارسين تي سومالي لان شالي طولي وان مقلي ان ور صبحي إن صدح هذه الشركات يدولد وهشين كل يوم مركز شيء صناعة ندعه وده سكارسين تو حق حقوق دستوري وباهند دوينو هلا وقف المين سكارسين هلا أو أما قرابة دي سيئة الكيس يعد دون أقول حدينو هلا دستين تو الشغل يد دكتور يكو حرانت هاي نظام كيو كو حريه هاي أو ما أنت نلش إنه واحد حرانت هاي سكارسين ووقف في عن كوبريشن كو لكن een waxa muhiim ah in ay laba arimood la ilaaliyo oo sharciyan marka caalamka aanba dunida laga galay shisna aanu kala waxa jirta tiirar la ilaaliyo oo muhiim ah imiga xeerkeena wuxuu dhigaa telegraphic article in isgaarsiintu tahay arin public ah dan caam tahay madama taas jirto laba arimood oo muhiim ah la istaagto oo ay ka mid tahay koow in horta waxan adeegan saddex shirkadood iyo dawladdiiba loo xiray tartankii ay tartami lahaayeen horta meesha uu ka baxayaa tartankaasi wuxuu uu dan u ahaa bulshada waayo bulshada in qiimo jaban iyo adeeg hufan lagu soo jiito ayay saddex shirkad ku tartamayeen timaanta meesha ka baxaysa waxa noqonaysa wax faa'iido la qaybsanayo oo aan tartankii aanu jirin waa talabaade haddaba wax muhiim ah kow in dawladdu ay xil iska saarto in la helo in adeeggaasi noqdo adeeg dadka qancin kara oo baahidii ay dad ummad u baahnayd ee telecommunication case gaarsiinta ahayd inuu noqdo wax aan waqti ka lumin oo ah wax markiiba hawsha doonisay aad ku qabsan karto oo adeeggaasi waa noqdo customer satisfaction oo dadka ku qancaan waa talabaad pointka labaad waxa weeye xukuumadda waajib ka inay ilaaliyo waxa weeye isna in aanu noqon exploitation oo aanu noqon wax qiimo qaaliya lagu heliyo oo aan dadku awoodi karin inay bixiyaan ama qaali ku ah sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in qofka ugu miskiinsan ee ugu hooseeya lacagta yar haysta iyo ka lacagta badan haysta inay wixii adeegii isticmaali karaan oo access u wada yeelan karaan oo fahmi karaan si ummaddii ay adeegii u wada hesho haddii laakiin adeegii uu qaali noqdo oo shirkadihii tartanka maadaama meesha laga saaray ayse iyagu faa'iido doonayay inay u helaan lacag badan oo ay helaan ay u qoondeeyaan waxa imanaysa in adeegii aanay bulshada qaybna helin qaybta haystaan hesho marka waa labada arrimood waa waajibaad saaran xukuumadda inay arrinkaasi ka hawlgasho oo waxna ka qabato heshiis kasta oo la gelinayo waa in laga eego danta caamka ah iyo rabitaanka iyo baahida dadweynaha marka waa waajib xukuumadda saaran tahay in la sameeyo labada qodob in la ilaaliyo wuxuu kala saaro marka gariiqan waxaad leedahay waxa meeshii ka baxaya tartankii iyo suuqii kale ee abacid kale oo ganacsi ay keeni lahayd isgaarsiin kale oo lagula tartamaya shirkadahan marka hore dee qof kabilka wuxuu xidhnaa cid baa heshiis lala galay 50 sannadood oo MSG ahayd haddii la soo raray oo saddex shirkado ay shuraaka ku noqdeen ma heshiiska MSG hore loola galay 50 sannadood unbaa halkiisii lahayn cid kale ma keeni karto intaa masaasuu noqonaya something noocaasa kootadii horta dastuurku waa ka jabiyay laga furay kooti ma jirtaan filaya laakiin haddii saddexdan uuna meeshii yaallaan dee cid kale inaga internet loo keentay meesha saddexdan u baxayaan shirkadaha markaa tartankoodii meesha waa ka baxaya dibadna maxaa imanaya in ay lacagtii haddii doona qaali karan karaan adeegiina aanu ficnaan karaa doono sidaa darteed waa in labada arrimood xoogga la saaro xukuumadduna ay waajib dastuuri ka saaran yahay inay ilaaliso labada point oo baahidii dadkana waa in la daweeyo customer-ka noqdo satisfaction dunidii oo baahidii loo baahnaa internet-ka looga baahnaa sababta loo keenay ahayd inay noqoto wax qofka ku qancaa ama ku qancaa qiimihiina uu noqdo wax bulshadii ku qancaa oo kii u hooseeyay kii u sarreeyay ay wada isticmaali karaan